waxa laygu yidhi ninkaa ii sheegi wadadii baa cagaajiyay cagta jiidaya sooma soo wax kala haysaa iyuu warramaday way dhan tahay iyagu goyn maaya diyidi soo bedesha soo bedesha Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimaha ka mid yihiin xeerarkii arrimaha doorashooyinka ee dhawaan golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi baa qalinka ku duugeen iyo weliba sidoo kale khilaafka waqtigan ka dhex taagan guddida sare ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland khilaafkaasi oo xubin ka mid ah guddidaasi uu madaxweynaha Soomaaliland markii labaad uu soo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina uu ka dalbaday in xilka laga qaado xubintaasi soona bedesho xisbigii soo magacaabay waxaana gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ugu baaqay xisbiga mucaaridka ah ee waddani oo ay ka soo jeedo xubinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee madaxweynuhu markii labaad u gudbiyey aqalka golaha wakiilada waxa ugu baaqay si looga dheeraado khilaafaad in ay soo bedeshaan xubintaasi looma baahna dee soo todoba ma maana todobaahay dee tashan baa ku filan maxaan kale ka rabna ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya hawshu sugibayso wada socon aniga waxaa laygu yidhi ninkaa ii sheegi wadadii baa cagaajiyay cagta jiidaya sooma soo wax kala haysaa iyuu warramaday xubintii madaxweynaha soo celiyey markaa madaxweynuhu hadduu soo ceshay daweyn la bedela way dhan tahay iyagu goyn maaya hadduu yidhi soo bedesha soo bedesha ha bedelatii saasaan yuna kula shaqaynayna ugana ducaynayn maxay ka biyadiidsayin xeerarka doorashooyinku waa kuwe nabadgelyo waqtigoodiidii la dooranayso taa dib u dhacday ma doorashadeena ha u diyaar garoobay buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen gidigeedan aynu ka dayn aan wada shaqayno wixii dan noo ah aynu ku wada toosno insha allah isaguna wanaag buu rabaa gidigeenbana wanaag baynu rabnaa saasaan aynu ku wada shaqaynaynaa isna doorashada sanka u daloola u geli waqtigeeda balaag waxaa nagaagu la hadlaysa war turki iyo masar anigu midna dhegaysan maayo doorashadan waxaa le Soomaaliland baan dadkeedaan isagaa raba isagaa gelaya haddii dowladda Itoobiya inay itiraaftay dawatiinu raadinin ilaahay mahadi weeye aynu la riixno aan sidaa kuwa shaqayn waxa kan masar iyo turki iyo waxaana ka hadh soomaaliya ka hada soomaali maxay ka qaban kartaa buurta soomaaliya afkuma iska xumaynaysaa inaga nacayb bay nagu beeraysaa haddaa nacayb kala qaadan mayne ilaahaydi barakeeye waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano dad walaalaa oo soomaaliya noqon ahla wasaal ma miisaaniyadii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay mar haddii golaha ay ka gudubtay madaxweynuhuda haysan maaye waxaa loogu geeyey inuu saaxiisa ku daro oo ay dhaqan gasho inaguna sidaa ku ducaysano kula howlgalno guddidii waa wadaa shalayto guddi baa noo timi baasha hogaaminaya baasha ambasadorka ahaan jiray hawshaasaanu nabadeedaan idinla socodsiinaynaa bay diyaar baanu niday markaas soo diyaar garowdaa mumbai aqoonsigii sootayn wadan ma soo soobiya ma oran soo hawshii iyada hogaamin mayso soo inaguna kulama socono ilaahay tii roob buu kuna ka dhigayaa way ku noqonaysaa laakiin maxamed cumar daariq warbaahinta rtn
هرجيسا كدورو حرمدا بالله انليميتد كادي قدميس حوار سره iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah oo shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal afargeys